السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي حيسة بضان صاحبة قيمها بضان أوبا وعن هو بذا جرنا برجادة في أن وقال كان ما أنت وحق برندونا وحال لو يقانو ماسك ماسك بوحو كجرا أيكونسكا قرحية موقالكا سيادرتيد إن تسفع أو تقانو برتنا أي تاي مهمكا هذا ماسك هو كان هرتادا كموغضا kulufanaa ya runtii barnaamijka kan ka horreeya soo sharaxnay kabkaadkii asagu wax kala duwan yihiin xagga maskiga waxa ku fiican mid kaan oo wuxuu wataa maskiga aad u fara badan kii horena wuxuu watay ugu yaraan 3 xabo miyaan dhex mis talbaha meelaha sukar marka haddii mid kamid aad doorato kale salaano kale waxaan dooranayaa daroobkan kale aan dooranayaa dhibicda kale haddii halkan qabto waa soo weynayn ama waa soo yareyn dhinacaas halkana waa inaan obesitygiisa aan yareeyo ama aan xoogaa iftiinkiisa aan yareeyo marka waxa lay okay waa sii deynayaa runahanti waxaan oran karaa waa muuqaal qurux badan maskiguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha in aynaba caadiga ahayn waxaa u isticmaali karnaa muuqaalada dhammaantood waxaa ku dhufanaysaa muuqaalka ayaad dooranaysaa ogsoonowna waa inaba muuqaal sukaal saaran yihiin maski baa ku dhufanaysaa kuwaana waa lamid daw baan xidhitaan xogaha yaraan xogaha soo weynaysa masa ka dhigaysa okay waxaad leedahay siida runtii waxaan oran karaa maskigu waa qurux badan yahay adiguna dabcan waa igu raacda kuwaan haddaan otomaada xoogaa yaray sidoo kaas saasna dhahdid ama saas dhig ama saa ka dhig xoogaa soo weynay soo qurux bato okay habkaas ayaa loo sameeyaa maskiga haddii aad u baahantahay